xukuumadda somalilan oo taageeradii ugu weyneed u muujisay dowlada u k iyo dowladda u k iyo ra-iisul wasaaraheeda cusub oo ballan qaaday inuu taageeri doono jamhuuriyadda somalilan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka u k oo sheegay in somalilan sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku aqoonsan doono iyo somalilan oo maalmaha soo socda aqoonsiga rasmiga ka helaysa jamhuuriyadda waa boqortooyada u k xogtaasoo dhamaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal haddii ay taaa markii ugu horeyso janal kuu ku soo gaaro sabskribe saar daawade nagu soo biir halkani xogo dhamaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa daawadee hagaagka daawade ra-yisul wasaaraha cusub ee u k doorashadiisa kadib waxuu bannaanka keenay inuu si cad u taageersan yahay jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan waxaanu ballanqaaday inuu aqoonsan doono somalilan sida madaxda kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan ay sheegeen waxaa jamhuuriyadda somalilan si weyn ay u taageertay ra-iisul wasaaraha la doortay ja boqortooyada u k waxaana somalilan ay sheegtay inay la garab istaagi doonto sidaas oo kalena ay kala shaqeyn doonto xaaladda gobolka iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan taas oo soo adejisay in xilligan somalilan aqoonsi ay ka hesho boqortooyada u k boqortooyada u k ayaa taageerid xoogan siisa dowladda somalilan waana taastan keentay in somalilan ay durbo noqoto wadankii ugu horeeyey ee hambalyo u dira ra-iisul wasaaraha la doortay ee boqortooyadaas hadaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa uu madaxda somalilan war kasoo baxay gaar ahaan xukuumadda lagu yiri in loogu hambalyanayo ra-iisul wasaaraha la doortay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ayaa bogaadisay ra-isul wasaaraha cusub ee ingiriiska oo loo doortay ker startmer oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha u k qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda ay dhambaal diran oo hambalyo ah u dirtay ra-iisul wasaaraha la doortay ingiriiska kary stremer حكومة دا سومال لان وحي شاكتين اي كفل اي سوري تلوزالا انجريز كا كر استارتر قارو لان كل وزير كاريما دي بد سومال لان دكتور عيسى كايد محمود ايا دنبال حنبال ياو دري حلبان غافين وليامسون او دي بلوغ دور تاي حل كيسي حلبان وزير عيسى كايد محمود ايا كتل معامي مستر غافيت وليامسون صاحب وينو مدد دير اي تاگيري اي جمهوري دا سومال لان هذا هو سومال لان وحي ساعدو الشيكتين اي لقرب تاقن تاهي ريد الوزارة هلا دورتي حلبان كا حلبان كا يا كم ده حلبان ده سيدو حوغانو تاقير سن قد ده جمهوري دا براكي سن اي سومال لان تاسو كنتين اي سومال لان سي حوغانو تاقير تاي اق بشين اي تاقيري دي دا بحسو سي والبابا دا دا لدا سومال لان يو سيدا سو كلا ودمد يانا يا حوج سي ان لسي حوج يد دا لدا كلا نباد دا قارا دا افريكي ان سومال لان ودمد هلا نارين تاقدي لنا عكلا مدافعين كحين جمهورية السومال لنا يا إيه بقادير رجل زراعة سبيو كي كار استرمر مدافعين كحين كسومال لنا يا إيه وحو كتر معمير رجل زراعة سب رجو يقول مدد رئيس سومال لنا كتر ميسي مدافعين كحين كسومال لنا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلع وحو حسي إن صدني سد حد سنة ضادي جمهورية السومال لأن لصنا خت مدح بناني ده ده وإنجليز كها بهوداك توجو ميسي نيكالن تهرمرين تسومال لنا قاتي كاسو يتعين لوا معنا hinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid enjineer fasal cali waraabe ayaa ugu baaqay raiisal wasaaraha u k ee la doortay waa u k stermer inuu xoojiye xiriirka soo jireenka ee dalkiisu la leeyahay jamhuuriyadda somalilan taasu u baahan xoojinio adkeen wax fasal cali waraabe gudoomiyaa xisbiga mucaaradka dhambaalkiisa ku yirhi hambalyo diiran ra-iisul wasaaraha cusube u k carl strummer guusha weyn ee xisbigiisa shaqaaluhu ka gaareen doorashadii guud ee ingiriiska ka qabsoontay khamiistii guddoomiyaha ucidda ayaa sheegay in guusha ra-iisul wasare carl strummer ay tusmeyneyso inuu fursad u heystoun uu dib u soo celiyo midnimadii adeegyada guud ee dalkiis u k karo qaadista heerkii mustabaa ingiriiskuu ka jooga caalamka ingineer faysal cali waraabo waxa uu sheegay inuu ka filayo ra-isul wasaareha ingiriiska inuu xoojiyo xidhiirhka guunka ee ka dhexeeya somalilan yo u k waxaana faysal ugu baaqay ra-iisul wasare kar stremarn dowladiisa si togan usoo dhaweyso heshiiskai isfaamu ay wadagaleen somalilan ethoobia waxaana uu xusay inuu aaminsan yahan isbedel weyn oo macno leh uu ku samayn doono arrimahaas oo dhan wadamada muhiim u ah tani waxay u muuqataa inuu durbo aqbalay ra-iisal wasaaraha u k waxaana xogo kala duwan iyo waraaq dhambaala loo soo diray somalilan lagu yiri in ra-iisal wasaaraha u k durbe uu aqbalayo inuu aqoonsado jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan qodob ka mid ah qqodobada ololaha ku galay ra-iisal wasaaraha u k ayaa waxuu ka mid ahaa aqoon suuraadinta jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan ra-iisal wasaareha u k ayaa aqbalay qodobkaas <laughs> uo muhiima waa dhinacyada iyo dhaqaalahaba waxaanuu ballanqaaday inuu taageeri doono sidii uu u aqoonsan lahaa jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan isagoo dadaalo badan ku bixin doona arintaas ra-sal wasaareha u k waxu balanqaaday in ay taas tahay tallaabta ugu muhiimsan ee lagu taageerayo aqoon suuraadinta jamhuuriyada barakeysan ee somalilan lana aqbalayo waxa uu sheegay in somalilan maanta ay, ay, Soma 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 ay ka shaqeyneyso horumarinta geeska taasiinaay kamid tahay qodobada ugu muhiimsan ay tahay in jamhuuiyadda barakeysan ee somalilan lagu aqoonsado sidaasna uu ku sheegay inay tahay wax ugu weyna jamhuuriyada somalilan maanta diirada ku saari doonto si kastaba dowladaha caalamka ayaa maanta ku baritamaya aqoon suuraadinta somalilan waxaana ay somalilan xiligani ka shaqeyn doontaa sidii ay aqoonsigeeda ugu heli laheyd ra-isul wasaaraha u k ra-iisul wasaaraha cusub ee u k ee car stremmer ayaa la doortay maalinkii khamiista waxaana doorashadiisa kadib uu bilaabay lahadalka saxaafada qodob ka mid ah qodobada uu ka hadlayna waxay ahayd aqoon suuruaadinta jumhuuiyadda barakeysan ee somalilan taasoo ah wax inaba aan la qarin karin oo ugu dambeyn banaanka yimid waxay u muuqataa in sidaas oo kale uu aqbali doono heshiiska maayuuga ee somalilan iyo sidaas oo kale dowlada ethoobiya kaas oo kamid ah heshiishyada hirgaley ee dunida somalilan la gashay si kastaba dadaalada lagu aqoonsanayo somalilan ee wadamada caalamka ayaa sii xoogigeysanaya waxaana marba marka ka dambeysay xoojintaasi dadaaladaas ay sii socdaan ay keenaysaa in somalilan asida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi ay ku hesho wadamada ugu badan ee dunida ayaa maanta ku baritamay aqoonsuuraadinta jamhuuriyada somalilan taasoo ugu dambeyn keentay in somalilan wadankii ugu horeeyay ay aqoonsi ka hesho kaasoo ah dowlada etoobiya si kastaba dowlada u k waxay taageerad dhaqaale mid hormarneed mid ciidan intaba ku bixisaa jamhuuriyadda somalilan waxaana ay tahay wadamada kaalinta kowaad ka jira in somalilan aqoonsi heshana dadaalkooda ku bixiya

waana taas sababta u k iyo somalilan xiriirkooda usii xoogeysanayo somalilan waxay noqotay wadankii ugu horeyey ee dadaalkaas bixiya si loo aqoonsado jamhuuriyada barakeysan ee somalilan ugu dambeyn taasi wa hirgashay waxaana sida ugudhaqsiya badan lagu aqoonsan doonaa somalilan oo noqon doonta wadan hela ictiraaf rasmi ah jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan madaxweyne biixii xukuumadiisaba waxay dadaal mudooyinkii udambeeye ku bixinayeen arinta aqoonsuuradinta taasoo ugu dambeyn miiska sare timid soono ifbaxday muqanasa waana tan keentay in dunida oo dhani maanta ay hadal hayso arinta aqoonsuuradinta jamhuuriyada barakeysan ee somalilan oo dunida si xoogan ay u aragto si simana loo dareemo in somalilan maantaay tahay maalinkii la aqoonsan lahaa miiskan loo soo saaro aragtideeda iyo doodaha la xihiida aqoonsuuriadinta jamhuuriyada barakeysan ee somalilan taasoo inaba marnaba aan la qarin karinrgtqybtogu reenoo